وريسي جيسان كاركا اقدار جيسو كسيني تيفيغان عالمي جيس واري كيبل باشا عبدي قبوبي قدومي يولا لها دورشاد حزبيقا كل مية اقا بسنا قبلا دا قلبادكا كورين تاني قرسومين دورشادي مدهتيني مدى يسنا دي لبادي يكوني يتوانكي كان ميد هاتي دحاد كورسات كوها إن حسب جاسي كوغوليس توهان شدوه جامين تتلاذ ذلك أي واحد مركب كوغوليس يفافين كبيعي سواها كلفي إنه كده حموقان وايو حكومة دي حلقة حسب جا كل مية صار دي سيسيدو كله تلاذ يسيدو كله جان كحسب جا كل مية حلقة مركب له وشرحن هان شدوه جامين تتلاذ ذلك رحيم فيصل هذه أدبر دي سلام يا ودي مهنا قيا ورئيس جا فرصة عيسيسين وروتا مدير وانسكام سنا وكم قورتي هو أما يجابي يجتيجي مركب روتا لشيكو oo deewa haymid ee nidaam iyo maamul bal simay maamulki rag iyo dumar ayaa meesha iyaguna saxada ku soo biiray taba loo dhiibay dad kale loo dhiibay haatee markaa de wax noqotay in anagu runtii waxan kamid ahaa oo aniga dad badan laakiin anuu waxan mar walba dadkuna ogihiin inaan kow ka ahaa dadkii guushan maanta taba waxa la yiraahdaa guush way ababadan tahay ilaan guuldarraduna waa agoon oo mar kale la guuleysto dad badan baa sheegta laakiin anigu kolley waxay markhaati furayaa dadweynaha iyo shacabka guusha kulmiye beriga uu ku hantay xukunka inaan kow ka ahaa hase ahaatee nasiib ma yeelan inaan ka mid noqono xaggeed salaanka ka haysataa kulmiye hadday noqoto dad badan baa isweydiinaya saaxaddii siyaasadda mar haddii aan lagu arag kulmiye gudihiisa lagu arag xukuumaddii xilliga la soo dhisay lagu arag ma kulmiye weli haystaa baasha dhinaca mise wuu ka baxay xisbigii rutii kolley iminka marxalad waxaa lagu jiraa sidaa jeeg aanu isla garanay marxaladii doorashada waa ilaa malaha saddex bilood wax ka yar baaba ka hadhay anuu bukarkii aan tii kulmiye iyo qaabkan anuu u shaqeeya amba fikr ahaan marka laga tago maamulkii la dhisay iyo dowladdii la dhisay iyo inaanu shaans ku yeelanay inaanaan ku yeelan waxaasoo dhan marka laga tago waxa marxaladda cusub ee doorasho markay noqoto ee doorasho loo diyaargaroobayo anuu mar walba waxaan aaminsanahay aanu guushana ku keenay berigii ololaha aanu xoog leh aanu galnay muddo dheer ka hor waqtiga ay doorashadu soo dhowdahay ayaanu olola samaynay ololowna ma ahayn ololahan iminka bannaanka loo baxaya ee dee la sameynayo calamadii dibadda loo baxaya ee xisaabtii ay mafagaarayaasha ku loolatamayaan waxaanu samayn jirnay waxa la yidhaha door to door waxaanu isku dayi jirnay inaanu gaarno dadka ugu badan inaan toos u gaarno oonu ka dhaanicno barnaamijkii markaa xisbigu uu watay ee ku tartamayay waxaanu dhanka kale hoosta ka xariiqaynu dhowaan shaacin doono halka uu saldhigan doono isla markaana siyaasaddiisa ka siyaanba qaadayo ololaha loo qabto uu in badan ay tagtay haddana kolley dee mar haddii arrimoynu hor yaallaan dee inaan saamayntayda ku yeesho ayaa insha allah ayaamahan dhow ayaa iga maqli doontaan baasha cabdi gaboobe oy muddaa ka maqnaa saaxadda siyaasadda iyo ka hadalka xaaladaha xilligan ku gadaaman somalilan ayaa mar kale jawaab ka bixiyey waxyaabaha ka hirgelay ballanqaadyadii xilligaasi ololaha lagu jiray uu ballanqaadi jiray shacbiga isla markaana hirgelisay xukuumaddii ka dhalatay xisbiga kulmiye xilligeed kambeynkaada ku jirtay xisbiga kulmiye dhexda aada u xidhateed weysada u biyeysatay ballanqaadyada dadka u sheegi jirtay ood lahayd waxaasaanu qaban doonaa haddaan kursiga ku guleysano adigina maad ka mid noqon dowladdii xukuumaddii kumaad guleysan xisbigiina si cad uma dhexin muuqatid ballanqaadyadii xilliga dadka u sheegi jirtay xukuumaddu ma fulisay rutii dee qaar ay fulisay iyo qaar aanu fulinba way jiraan labadaba way jiraan qaar aanu aan jeclay inay fuliso oo dee iminka waxba ahay qodqodine ee aad iska garanayso xagga saxaafad oo kale dee matalan oo aanay fulin waxyaaba badan oo kale xagga cadaaladda way jirtaa xagga maxkamadda sare iminka ilaahay mahadii ninka maxkamadda sare waaqof qofba haddana wax badan ka bedelay marka haddii rag fara badan iyo dumar badan oo wanaagsan la xulan lahaa loo dhiibin lahaa meelaha muhiimka oo shacabka weliba ay khusayso de wax badan bay noo qabsoomin laakiin wax badan waxna way qabsoobeen wax badanna may qabsoobin wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay xaaladda xilligan ee golaha wakiilada oo faysal maxamed aadan faysal fiifa may toddoba sano maayo waxaa laga yaabaa in afarta sanoba inaanaan isaragan badan shanta sano ugu dambeysay ba afar sano labada intaa leeg lakiin labadii sano hore waanu isarki jirnay marmarka qaarkood yani laakiin intan dambe ismaa naarag markay noqoto guddoomiyaha iminka cusub ee xisbiga kulmiyana
جواد جودو إيش قال لفتيسو قدومي كحرين بوها نحن صور الشقين والله ليه ده أنا كود تشرني بوها حزب قال ده لين متدير كسو تشرني بوها هسه هات أنت المشرح نبض ده وقت الدو أيوه مكسرنا ما له ما بقالي سو أنتوا مشرحها مركا أنت أنا وحريرة oo nadhmaray oo aan de xiriir siyaasi ah aan ka sheekay karo ma jiro oo de gruubba badan ayaa ka dhex tigaalamayay ee gruubba cusub oo farabadan oo ku xoogan ku yahayna way ku jireen ilaa imkana waxan qaba in waliili in kulmiye dhexdiisa inuu jiro loolama badan sayda inay cid walba kaga darto in hasaahatee waxaan qaba in dad badan oo maanta isku qarinaya iminka kulmiye intan hore oo iyagu danahooda siyaasadeed ama shakhsi uga faa'iideysanaya in markay soo dhawaato doorashadu inay meelo badan oo inay u digaragoon doonaan haddii xildhibaanayihiin haddii wasiirayihiin oo maanta ku jira kulmiye ayaan qabaa inay qaar badani ay kasoo digaragoon doonaan oo xisaabta kale mucaaradka ah awliba aan kulmiye waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay xaaladda xilligan ee golaha wakiilada horta sidaa la isku soo dhawaado ina weyn oo geyno golaha wakiilada waxa gacanta ku hayay intiisa baa waxaan ka tirsiin intooda badan kulmiye oo iyo laga yaabo inay meelo badan ka yimaadeen ama uduba meelaha inay ahaayeen inay kulmiye ahaayeen markii mar walba mooshin la keenana mar walba dawladdu xaggeeda ayay raaci jireen iyadoo aynu garanno asbaabo badan la awgeed hase ahaatee dowrkan inay noqdaan 38 iyo 39 markii dambayl horto taa marnaba ma filay hasa haatay dhacday Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.